kulan ay isugu yimaadeen magaalada Buuxoole, Cuqaal, Waxgarad, saraakiisha ciidamada ururada haweenka ayaa si adag loogu cambaareeyay dacwad dalka Mareykanka kaga socota Colonel Yuusuf Cabdi Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Soomaaliya, isla markaana ka soo jeeday deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn. Iyadoo waxgaradkan ay sheegeen dacwadaas ay tahay mid been abuura, isla markaana beelaha wadadega Soomaaliya qaarkood la isaga horkeenayo maxkamadda Mareykanka. Dacwada looga haysto Colonel Yuusuf Cabdi Cali Tuki ay ka dacweynayaan dadka been abuurka wada hadalka siyaasadeysan ee been abuurka ah ku dacweeyey dowladda Mareykanka iyo maxkamadeeduna ay go'aanka iyo xukunka ka soo saartay. Waxaanu leenahay hawsha iyada waxba kama jiraan. Sideedaba Yuusuf wuxuu ahaa Colonel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Waxa caalamka waa nin akademiya, waa nin Raashiya ku soo tababartay, waa nin Mareykan ku soo tababartay akademi kaga baxay, waa nin loo tababaray bulshada rayidka ah inuu waxtaran mooyaane inaanu wax yeelaynin. Waxaanu leenahay waa been, dowladda Mareykankana waa ku ceeb in arrin aan waxba ka jirin oo been abuura ay xukun ka soo saarto, decision iyo go'aan ay ka qaadato. Halkan kale oo ka cambaaraynayna cidda hawsha ka qayb gashay gudajoog iyo qurbajoogba ah iyo TV-ga CNN oo u taagan had iyo goor isku dirka bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenkeeda ee u taagan ayaanu halkan ka cambaaraynayna. Waxaanu cod dheer ku leenahay TV-ga CNN in uu yahay ibtilo wade cadow ku ah magaca Soomaaliyeed iyo dalkeedaba. Intaas Yuusuf Cabdi Cali oo si xaqdarro ah oo gardarro ah oo iscaadifadi ku jirto loo dacweynayo, dacwaduna waxa weeyaan mid aan waxba ka jirin. Waa nin sarkaal dowladii Soomaaliyeed buu ahaa, waxa sarkaalada qabta wax gaara ma uusan qabin, xasuuqna ma uusan geysan, dabeecaddiisana maaha. Anigu waan aqaanay dabeecaddiisa, nin aad u qalbi wacan oo xataa dadka aan xadhigga iyo kula degdegin iyo ashkatada kula degdegin buu ahaa. Malaha arrintan mashruuc kalaa galay baan filayaa. Ninka la yidhaahdo Yuusuf in laga gardaran yahay arrintaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhaahdo Farxaan Maxamuud Warfaax oo loo dhiibay xarig diiran oo khaldan oo aan waxba ka jirin loo dhiibay. Wax allaale iyo wax uu ka helayaana ma jirto, isaga iyo cidda kaga dambaysana waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa TV-ga la yidhaaho CNN ee Mareykanku leeyahay kanaalka oo had iyo goor Soomaalida iska horkeena saaray aan waxba ka jirin. Waxa iminka warmaha la isugu dhiibayna waa innaga arrintaa wax ka qabta suldaanka guud ee beesha Habarawal. Waxaanu leenahay haddaan lahay beesha dhulbahantay, waxaanu kuu soo diraynaa baqa inaad arrintaa wax ka qabato. Arrintaa inaad wax ka qabato waa la isku dilayaa, dhabooyinka la isu gelayaa. Reer waliba wuxuu leeyahay Colonel buu leeyahay, Colonelka dad buu ka dhashay, dadkii uu ka dhashay baanu nahay. Annaguna waxaanu afduubanaynaa kuwa la midka ah Soomaali baana isku dilaysa. Arrintaa waxa ka qabtaa Habar wal baanu ka sugeynaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Dhulbahantana hal qodob baan kala hadlayaa. Waxaa la yidhi laba reer baa deris ahaa, labadii reer baa nin oday oo macnaha waxa weeyaan suldaana iyo nin baa dirsay. Dabeedna maalintaba ninkii odayga ahaa waxaa laga jabiyey wiil reerkii deriska lahaa baa orgi ka jabiyey. Gabadh uu dhalay baa waxay tiri aabow sheego orgiga. Boqor baan ahay buu ma sheeganayo faraha ka qaada aabe.
maalintii dambe macnaha wuxuu buqna gooyay awrkii rerigaaya ay rere jireen dabadna waxay tidhi aabe sheego anugu boqora ma sheeganayo buui maalintii saddexaad buu wiilkiisii curo dilay maalintaas odagii booday oo inuu wiilkaygii baa la dilay waxbuu galay gabadhu way odhaa waxay tidhi aabe maalintii orgiga niina tixa la dilay haddaad sheegatid awrkeennii inuu qoran lama dilin awrkii inuu qoran maalintii la dilay haddaad sheegatidna wiilkeennii curad lama dilin bay tii waxa weeye dhubaantu waxa weeyaan tuke waxbaa ka horreeyey xildhibaanaa xidhan hasuuq baa jiray dalkeennii baa la galay meel walba waa la burburiyey saaka macnaha waxa weeyaan horta waxa weeyaan haddaynu ka xanaaqno laba iyo toban qodob oo hore oo macnaha laynagu sameeyey dhokoolla lama xidheen tukana macnaha waxa weeyaan maxakamad lama taageen leenahay oo anigu aan leeyahay waanu cambaaraynanaa waanu ka soo horjeednaa waa waxaan qof naba deeqayn waa waxaan qof islaama deeqayn waa waxaan qof mas-uula deeqayn waa waxaan dowla deeqayn arrintaa raggii sameeyey arrintaa ha ka noqdeen ma jirto haddii uu wax qabo anigu garan maayo goorta guriga nabadda iyo guriga qaankala qaadashada iyo eed sheegashada washington laga dhisay soomaaliyeed anigu ma garanayo ciddii arrintaasu khusaysaa ha u yimaadeen elteriska iyo duqayda iyo qabiilka dhulbahan xaaladan cadiifa la soo abaabulay weey haddii cid dembi la saarayo kuwii ka shaalay si ilaahiye iyo nuux taani iyo inakaahin baa dembi la saaray haddii maxkamad cid la saarayo iyo haddii xasuuq lagu xisaabtamayaba kuwaasaa mutaystay arrinta waxaan u aragnaa wax la dhoobay waxna aanay ka jirin annaguna mar haddii ficilkii lasoo celiyo soomaaliyas wada cunta oo bere horay isu cuntay in laysu soo dhaweeyo laysu cafiyo unbaa lagu camal jiray mar haddii maraykan iminka layska dacweynayo waxaanu ballan qaadaynaa ficilkeeda inaanu qaadanno kii kalshaalaha ku filan kulmiye iyo xukuumaddiisaba haddeerta iyo kuwan ka dambeeyey hadda haysta meesha ama ha noqdo nuux taani oo faamila ama muuse ha noqoto ama kuwii ka horreeyay ha noqdee tukana dadkan uu ka dhashay kuwa wax wadee waxaan abaabulayna waxa weeyaan waa kuwaan sheegi dadkana ergeystan way ogyihin hakale aanu soo jeedinayaa laba qodob oo odhanaya dadka dibadda ee dhulbahantee ee waxa ku beegan waa inay qabtaan dadka dhulbahante ee gudaha joogaana tuka kuwa lagu dhigan waa inay ama qabtaan ama laayaan oo isku taxalluujiyaan inay aarsadaan mar haddaydan ahayn qabiil idiin yimid oo erge ah dhaqan baynu leenahay dhaqankan waxba in laysu ergeeyo ciddii wax sheeganaysaa waa inay cidday wax u sheeganaysa u timaado waxa weeye haddaanu nahay dalka soomaaliya dadka jooga ee dhul bahante maanta haddaan arrintaas aanaan isu taagin oo aanaan meel aanaan saarin annaga iyo maxay haytooy nimanka tirkuteenta iyo beenta isla dhex maraya tala nooma eka diyaar waxaanu u nahay diyaar waxaanu u nahay tallaabo kastoo la qaado iyadoo labanlaaban inaanu qaadayno haddaanu rag nahay iyo haddaanu haween nahay iyo haddaanu waxgarad leenahay iyo haddaanu ciidan leenahay iyo haddaanu leenahay cuqaal tallaabo kasta oo xaqdhaqa ah oo beenho ay qaadaan inaanu qaadayna baanu ballan qaadayna tuke ee ka dhacday maraykan ee waxa beenta ee waxba ka jirin xaqdhaqada ah ku xukuntay nimanka daba socda iyagana waa la daba socdaa muuse biixii baanu daba soconnaa oo dadka iyagii xasuuqay inakaahin baanu daba soconnaa siilaan yaanu daba soconnaa nuux taani baanu daba soconnaa ilaa dagaalkii haye ee aad dadka ku layseen ilaa maanta waanu idin daba soconnaa habaalaha aad quftaan habaalaheediina waanu qufi doonaa maraykan iyo yurub iyo meel waxaa kaloo nuuga gudbaynaa in gacan la qaadi doono oo aynu gacantaynu ku kala arsan jirin aynu qaadi doono.